xilli dalka uu soo gaaray talaalka xanuunka coronavirus lagana bilaabay meelo badan oo ka mid ah dalka ayaa waxaa la gaarsiiyey qaybo ka mid ah maamulada dalka Puntland oo ka mid ah meelaha uu ku soo laba kacleeyey xanuunkani ayaa sheegtay in laga bilaabi doono talaalka dadka uu soo rito xanuunka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland oo shir jireed qabtay ayaa sheegay in qaybtii ugu horreysay ee talaalka ay gaareen Puntland 16-kii bishani aynu ku guda jirno, waxaana uu sheegay wasiirka in lagu bilaabayo dadka ka shaqeeya xarumaha dowladda, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradaha, ilaalada xabsiyada iyo kuwa kale. Qaybta hore ee talaalka ilaa 40,000 qof loogu talagalay, si khaasana loogu talagalay dadka loo yaqaano safka hore, shaqaalaha safka hore ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka, poliiska, macallimiinta, kuwa dugsi qur-aanada iyo kuwa iskuulladaba, ciidamada ka shaqeeya ilaaliya xabsiyada ama asluubta loo yaqaano, dadka elderliga ama dadka waaweyn laftooda ay ku jiraan, iyo dadka kastamada iyo ka shaqeeya meelaha dekedaha ah, dadkaas oo sababta loogu talagalay ay tahay iyaga oo wajahaya khatarta ugu badan uu leeyahay xanuunkani. Talaalkaas waxaa wiigan oo dhan wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ku jirtay qorsheyntiisa iyo sidii uu si habsami leh uga bilaabmi lahaa isku mar Puntland oo dhan, si dadkii loogu talagalay ay sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan. Waxaanu qorsheynay oo wasaaradda caafimaadka ee Puntland u qorsheysan iyadoo isticmaalaysa hay'adaha kala duwan ay khusayso dowladda Puntland, oo ay ugu horeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyaduba, inay si wada jira uga shaqeeyaan sidii talaalkani ugu dhici lahaa si habsamiya, sidii loogu talagalay, islamarkaana uu gaari lahaa dadkii loogu talagalay. Qorshaha marka wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxa weeye in usbuucan hadda aynu ku jirno laga shaqeeyo sidii loo diiwaan gelin lahaa dadkii talaalkan qaadan lahaa ee jooga Puntland meel kasta oo ka mid ah. Waxay qaadanaysaa waqti, sidaad qiyaasi kartaan, in macallimiinta iyo ciidamada poliiska iyo dadka kastamada iyo ciidamada asluubta iyo dadkii loogu talagalay oo dhan in la rajistagareeyo, islamarkaana goobihii loo cayimay loo sheego inay talaalka u doontaan. Waxaan ugu talagalay wiigan usbuucan hadda ku jirno inay taasi dhacdo, annagoo isticmaalayna madaxda wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo, iyaguna ay kaashanayaan maamulada kale iyo madaxda wasaaradaha aan soo sheegay ee hawsha nagala shaqeynaya. Waxaanu qorsheynaynaa in ka badan 30 goobood in talaalkaas ay ka qaataan dadku. Waa laga yaabaa maalinta ugu horreysa inay qaar dib uga dhacaan sababo farsamo awgeed, laakiin qorshaha waxaa noogu jira inaanu isku mar 30 meelood iyo ka badanba ay ka bilaabmaan gaar ahaan Puntland. Talaalkaasi wuxuu socon doonaa muddo 10 maalmood ayuu socon doonaa, waxaana aanu bilaabi doonaa launchinka ama daahfurka talaalkan waxaanu bilaabi doonaa maalinta Sabtida 27-da bishan aynu ku jirno haddii la haydmo. Wixii maalinta ka dambeeyana waxaanu qorsheynaynaa in talaalku ilaa 10 maalmood oo uu si habsami leh u socdo. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dadka ay khusayso ee targetka noo ah ee talaalkani inay la xiriiraan madaxda caafimaadka ee degmooyinka ay joogaan iyo gobollada ay joogaan si loo register gareeyo. Waxaanu rabnaa talaalkan dhala kasta waxaa ku jirta in ku filan 10 qof in lagu talaalo. Dhaladii kastana waxaa loogu talagalay marka la furo 6 saac gudahood in la isticmaalo inta ay furan tahay. Taa macnaheedu waxa weeye ma rabno talaalku inuu khasaaroobo, waxaanu rabnaa dhalo kasta in siday ahayd loo isticmaalo. Taana waxaa lagu heli karaa nidaam fiican oo registration iyo dadku inay goobihii lagu talagalay ay tagaan. Waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha reer Puntland targetka noo ah xilligan ugu horeeya. Dabcan dadweynaha intiisa kale shixnadaha dambe ee talaalka ayaa lagu talaali doonaa, laakiin hadda shixnadan ugu horeysa shaqaalaha safka hore ee aan soo sheegay, waxaanu aad ugu dhiirigelinaynaa inay iska rajistareeyaan goobaha ugu dhow
ayna la xiriiraan madaxda caafimaadka ee gobollada si aan waqti inooga lumin hawshuna ay u socoto si habsami leh tallaalkuna aynu yarayno tallaalka wastage-ka ama doosiska inaga khasaaroobayana aynu yarayno aad iyo aad baad mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baad mahadsantahay xagga goobaha markaan ku horeeyo dabcan goobaha dhiitooliskoodii waa soo bandhigi doonaa haddii lahaydmo laakiin waxaanu ku qaban doonaa in ka badan 30 goobood oo ka mid a Puntland magaalooyinkeeda kala duwan goobahaas waxaan ugu talagalay waxay leeyihiin shuruudo dabcan maxaa yeelay tallaalkani waa tallaal inagu cusub waa tallaal waddanku cusub shuruudaha waxaa ka mid a goobaha lagu qabanayo tallaalku inteebay u jiraan cusbitaalada waaweyn ee ugu dhow si haddii qofku haddii uu reaction kala kulmo loo geeyo cusbitaalka marka xisaabo badan ayaa lagu fadhiisinayaa goobaha laakiin waxaan ugu talagalay in dadku intii tamartayada ah loo dhaweeyo tallaalka meel kastoo ay Puntland ka joogaanba laakiin magacyada goobaha gadaal baan kasoo sheegi doonaa insha allah tiimamka farsamada ayaa hadda gacanta ku haya oo ka shaqaynaya tallaalka dambe dabcankani waa dhooskii hore qof kastana waxaa looga baahan yahay inuu laba tallaal qaato oo kala dambeeya kan marka waxa weeye waa dhooskii koowaad ama tallaalkii koowaad ka dambena wuxuu imaan doonaa haddii lahad maaanu filayna inuu yimaado 2-3 week ka bacdi haddii lahayd qaybta ugu dambeysa ah in ay dhici karto farsamo xumo ama ay dhici karto waxyaalo in ay ka dhacaan systemka logisticada anagu ma filayno inay dhici doonaan waxaanu leenahay system adag oo ay ku shaqeyso wasaaraddu marka runtii naguma aha hadda wax iishiyo oo aanu ka fikirayno maxaa yeelay systemka wasaaraddu waa system fadhiya hadday ahaan lahayd cold chain-ka hadday ahaan lahayd transportation-ka iyo shaqaalaha tallaalka bixinayaba marka saameynta ka dhalatay xanuunkani ayaa weli ka taagan dalka waxaana hakad galay dhammaan shirarkii golaha sharci dejinta fulinta iyo garsoorka dalka Zakariye Cusmaan Cabdi raadiyahay telefishinka City Jawaar.